شيخ الله <سؤال> كحفظيو وحا إيقور سدينين آن لغن في عناين وحو لا تمين شري دمر أو سنقابين وحو نكدو بي شري موقالة أن شحماء وحا نكدل بضي فرين وحو إيقو فري هل دلقو سند كدب أيان نيقور سدي أوربان ويا شي مركز كدب أيو أغو يري واقي آن كفري بل كدب أو أن كسوع شدي أنيقا وحا ديقون نعضي ناقو لكن أذا إيقادن ببضان waayo anoo ku qaba nin kale guursatay sheikh arintaas diinta maxay ka qabtaa ninka haddii uu xaaska furo akhlaaq xumadan kale gabadhow ku sheegaysay iyo taa ilaahaygii ka furfuray alxamdulilaah laakiin ninku hadduu xaaska furo intaynan ciddada ka bixin inuu soo ceshado isagaa u xaq leh wa buculatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika waa ka ilaahay ku yidhi suurat lbaqara ragga ayaa xaq uleh soo ceshiga dumarkooda inay iyadu raalli ku noqodo shardi maaha markaa uu soo ceshanayo intay ciddada ku jirto inuu ogeysiiyo markaana laasimaha isagaa xaqulenu soo ceshado hadday ciddada ka baxdo wax soo ceshiyana uusan u sheegin ciddadiina ay dhammaysato markay ciddada dhammaysato kadib uu yidhaahdo waan ku soo ceshaday intaadan ciddada ka bixin baan ku soo ceshado xaaskaygii baa tahay markaa caddayn baa looga baahanayaa waa inu markhaati keeno jamahir alcilmi saasay qabaan leanna waxay u badan tahay markaasoo kale inuu ku dhibayo iyada marka waxaa la leeyahay keen caddayn keen inaad soo xeshatay hadduu caddaynta waayo warkiisa waxba laga soo qaadi maayo gaar ahaan hadduu faasiq yahay oo nin ansha xun oo dhaqan xun uu yahay hal sanno oo kamila gabadhu intay bannaanka joogtay muxuu qabanayay yaa hadday islaaniga ka maqnayd intaa muxuu qabanayay markay guursadaysa kadib waagii baan ku soo ceshaday adaa lagu yidhaahdaa wa soo maa waa inuu keeno keliya waxaa laga yaabaa nin anshuxumasi akhlaaq xumadiisa u geystay inuu reerkana dumiyo oo gabadha nam xumeeyo ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay axkaamta sideedaba haddii mudaarra iyo dhibid loogu talagalo ruuxa in lagu dhibo soo ceshiga yacanii furidda dadka in lagu dhibo haddii loogu talagalo socon mayso shareecada looguma talagelin inay cid intay u hiiliso dadka kale sidii ushi uu ku garaaco oo ummadda dadka kale ku dulmiyo looguma talagelin raggana sideedaba sultada iyo awoodda looguma dhiibin inay dumar ku dulmiyaan sidaas daraaddeed waa la ilaalin markaa waxaa laleeyahay keen wakhtigaa isaga inaad soo ceshatay cadaynteeda keen haduu keeni waayo banaanku maraya hadduu keeno cadayn iyo markhaatiyo inuu xilligaa soo ceshaday guurkan dambe ayaa wuxuu noqonaya waxaan jirin sooceshigiisibaa sax noqonaya isagay xaasuu noqonaysaa ninkan dambana guurkiisu sax ma aha le-anna iyadoo laqabuu guursaday soo maa xadiggii horo jira buu guursaday ilmaha imaanayamarka ilmahan uurgalay ninkan dambaa iskaleh imahauurgalay waa ilmo saxa horeyna waa usoo tilmaanay masail noocaasoo kalea ninkan dambaa iskaleh ayaduna ninkii horey xaas u noqonaysa waa goormaa nidhi waa haddii uu caddayn keeno inuu soo ceshaday intay ciddada ku jirtay hadduu caddayn waayana gurigani waa su u dhismay ninkaa dambay xaasu tahay warkiisana waxba laga soo qaadi mahay aahlaaalahraheeh su-aaha ababoqolsodon toddobaad sheekh laba ilmood baa barkad ku wada dhacay midbaa mid qabsaday kii la qabsaday wuu dhintay tii kalena waa lasoo badbaadiyey kan la soo badbaadiyey ma lagu leeyahay diyada kii dhintay caruurta yaryarka ah jinaayaadka ay geystaan haddii ay ilmuhu ay dhib geystaan ayogu qoqaan gaadhin dhibka ay geysteenna bini aadam xuquuqdii ay ku saabsan tahay waa lagu yeelanayaa waa in la gudo oo la bixiyo waa caruur xaqa aadamaha uma rido laakiin kaskooda wixii kas ay u sameeyaan xugum kama buu yeelanayaa oo masalan ayaga qisaas ma leh intayna qaan gaaran hadui masalan ilmaha yarka mid kale kas u dilo oo nafta ka qaado ilmaha yarkaa lama qisaas laakiin waxaa laga soo qaadayaa in ay ahayd sidii kama oo kale dil ku talagal aan u dhacay oo kale mag baa ka laasimaysa marka wixii ay ay maalan jabiyaan wixii ay dilaan wixii ay baabi'iyaan waa lagu yeelanayaa asalka horta waa sidaa taa markaan ka soo gudubno ilmaha biyaha ku dhacay ee labada ilmoodee ku dhacay ee mid isku dhagay midka midka kale ku dhagay midkii lagu dhagay uu dhintay kii kalena la badbaadiyey waa masale baadhis u baahan ilmahan dhintay ma wuxuu u dhintay ku dhegidii u kani ku dhagay mise sababtaa ma ahayne biyaha unbaa dilay labadubu way suroobi kartaa waana arin u baahan kabaaraandegid iyo baadhis siyaadaa u baahan w hadday soo baxdo dhimashadiisa inay sabab u ahayd kani inuu ku dhagay kan qabsashaduu qabsaday inuu biyahu ugu dhintay hadday sababta noqoto markaa dhiigga iyo magta waxaa lagu yeelanayaa ilmahan badbaaday

markaasi cidna laguma lahaa baadisiyaaday marka ubaahan tahay waxaana laga yaabaa inay ka soo baxdo hadii labada ilmood isqabsigooda ay keentay inay biyaha ku dhintaan de kanawdimmmarkauaytamaaabadbaadiynadtamraubaaan tahay in dad khubaraa la isticmaalo qaraainta la isticmaalo markaa kadib ay soo baxdo siday u badan tahay ma inuu qabsashada u dhintay mise inay biyuhu undileen hakaasmarkauunkaaibmaihaaabbqodaadshekh waxaan joogaa hindiya waxaa jira dad ganacsadayaal ah oo alaab iisoo dirsada alaabta marka aan usoo gadayo waxaan saarsadaa lacag yar ayagana uma sheego mararka qaar faa-iido ayay siiyaan mararna waxma ima siiyaan lacagtaas aan saaranayo maxaaraanba masaladii marka dhaw aan ka soo jawaabnay bay u eg tahay sideedaba markaa dadka la mucaamalonayso warkaaga caddeen dadka waxa u duuduubin haddaad dadka aada ugu shaqaynayso ugu adeegayso ujro iyo wax raadis tahay waxaan nidhi waxaad qabanaysana waa inay caddahay waxaad ku qaadanaysana waa inay cad dahay dadkaaad wax u qabanaysana waa inay kula ogyihiin waxa aad qaadanayso laakiin waad ka qarin waxayna ogeyn baad saaran hadhowna iyagii waxbay ku siin waxay waxku siinayaan waxay isleeyihiin waxba muusan meesha kala bixin miskiinkan yani yuusan ishiisu idin raacin iska qanciya adaguna illan jac mar horaaad afarsamaysatayba hadday ogaan lahaayeenna waxba iska bedeli lahaa sidaas daraaddeed mucaamalaadka mucaawadaadka ah ee bini aadamku uu wax ku kala bedasho waxaa la yidhaahdaa mabniyatun cala almushaaxa sideedaba yacani waxay k ku salaysan tahay lexjeclo iyo gacan adeyg maadaama ay sidaas tahay sharti waxaa u ah in shay walba macluum yah dadka aad usoo adeoindiya kliya maah ama jayna ha noqoto ama dhulka laisago soo adeega ama meeshan ha noqoto ruux baa dad usoo adeegaya waduusooadeduabasa waa inuuadawaa iainwaimdarti waxaynaan ogayn intaad badeecada saarto ama aad meelaha ka farsamaysato inaad qaadato waa khiyaano waa waa khiyaano sharecaduna ma ogola وتنادى صوت المامي إني أما واحد نقول إيسا وكيل بأجرة أما واحد نقول إيسا يعني وحوي أجير لابد من وحى شرط يا أن تكون الأجرة معلومة شقذا القوان إيسا وإن اللي قانو أجرة آل قاضنا إيسا وإن سلت أكتهين وحل سكو ويلوه الشيعيت يوح قرصونا إينا أهين هديك هلي حرام بين نقول إيسا إيا خيانو والله أعلم جزاك الله خيرا شيخ su-aasha boqol soddoniyo sagaalaad sheekh muxuu yahay xukunka hagbadda ama ayuutada maadaama lacag aana lahayn laga yaabo inaan sii horumarsado ayuutada ama hagbadda way bannaantahay wax dhibana ma laha xilli horey culimmadu ka hadleen qarnigii eemuxuu ahay sideedaad اجرى أي علماء ذو كهل هرؤها قران قران الشافعية ذو الشافعيه ذا وقت هو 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 الجمعة الجمعة هاي هو ما أنت الجمعة ذا أسبوع أيام لك هو الإمام ولي الدين العراقي yani almaamlciraaq wiilkiisii oo nin xaafid caalim ahaa ayaa ka fatooda oo aimada shaaficiyadana ka mid aadibutubaiauqoaayli aaia maradhib mala culmada mucaairiintana intooda badan iyaguna way banaynayaan seh ibnba ibnu cuaymiin lmadakalemajaamida iiga hbmalabababtunawaweyaan marka layidhaado twsiifka fiigaama takifka iqiga وحويان هذا وحلوية قانا جمعية الموظفين <applause> أنت بنضدك الشقة على هي وضع الشقية أي لحمرتها مركا كلية وحويان اه ودين ضد كان اسكحلا كل بروح كم إذا لو حل الديميني هذا نهيب البال لو ذا الديميني هذا مركا مجرد وحوي ودين أنسي هذا وذنين is-deyminta aan ziyaadada wadaninna de waa ka qur-aanku sheegay oo axaadiista nebiga sal la aly slm kusul bilijmaacna iska bannaan marka wax nafci khaasa ama siyaado khaasa oo ruux ugu jirta ma lehe kulligood iskaashi waayo waa iskaashi yacni waxa weeye nooc iscaawin ah oo dayn ku salaysan oo siyaadana ayna saarnayn weeyaan saas daraaddeed way bannaan tahay wax dhibana male wallahu aclam jisaakaallah khayran sheekh su-aasha boqol-iyo afartanaad sheekh waxaan joogaa south africa waxaa jira dad soomaali ah oo tuugada la shaqaysta lacag baad ah ayayna naga qaadaan ma bannaantahay inaan raggaas shir qoolo oo laayo hadadshirqooshahaddaadigana waa lagu shirqooliyo waallsooma haddii ruuxa uu adiga naf ahaantaada toos kuu soo weeraro oo xoolahaaga doonayo ama naftaada waad iska celin waa saa-il markaa sida ugu fududeed iskaga celin kartaad iskaga celin xataa haba gaadho inuu ku dhinto hadduu ku dhinto aduu xoolahaaga ka ceshanaya ama naftaada ama cirdigaaga ka ceshanaya way kuu bannaan tahay

نبي وحكور صلى الله عليه وسلم حسين حولها وحي الرسول كلا يوم أرأيت إن قاتلني بل كورا هذا إلى الدجال حوله يقول الدجال نبي وحور صلى الله عليه وسلم قاتله لا الدجال سكعلي وحي أرأيت إن قتلني كورا هذا الدجال كاس يقول دلو ونفتي ذكواه نبي وحور صلى الله عليه وسلم فأنت شهيد شهيد بتعيبه وعيل أرأيت إن قتلته كورن هذان أنو ومن وان كتخلص النبي قحول صلى الله عليه وسلم فهو في النار نار بو وصائل مارك هدو كسوء هذا حوال هاقي النفط هذا أصعد تسكحلين حتى هاقع إن إنا هاي وكل انتو اللو لكن هدو يهي قروب عصابات كأيه إجرامي كاها. يعني وحوى جانكس كاسي وحبابو كل حشرة محو أهاي مركزي أذيك الشخص سجعة أود أتكشر قاشا مليه أود أنت أتكون رات إذا أتكون دشنا مليه مرجع هاي النظام كا هي إيه الدولة دا هي إيه محاكم تا إن إيه لا لهوس قالوا هل كان مركز الحقيقي شيء أود بيو بعنت وحلا جاب تمرك أرنت الضبط ضبط صح أود أسوي وحى سمين كرتا haddii xugum a la saaro xiraaba ama qutaacu turuqna la in la laayo ama haddii kaleeto in la xidho la xabsiyo o la tacsiiro axkaan badan baa ka soo bixi karaysa marka nidaam iyo dowlad iyo waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay laakiin haddii dadka laysku fasaxo oo la yidhaahdo adigoo shacab ah ee go-aan ka gaaro adiguna shirqoolo adiguna dil maxaa ka dhalanaya isaguna inuu ku shirqooloo ku dilo midba midka kale inuu shirqoloo dilo fitnada iyo fasaadkaasi marka nihaay dhammaad ma leh sidaas daraaddeed laba xaalo weeye in adiga lagu soo aado iyo inay duurkoodaasi ku jiraanoo wax fasaadinayaan amaqolada waada wdhaaysqayb kayahay laba masalay tahay laba jihaana kala qaadato xuunka iskale qaadashadiisa iyo wax kaqabashadiisa adiga kaas kalaa ku khuseeya marka kan kale nidaam iyo dowlad iyo wubaahan ya cid awood leh wallahu aclam jizak allah khayra sheekh su-aasha boqol afar sano koowaad sheekh meherkuma ku ansaxayaa in qofka wax loo meherinayo qabiiltubes uu dhaho masaladaas waxaan u malaynayaa waxay ka dhalatay maalin dhoweydoo ee aan caqdi samayneynay wiil yaraan meher uu samaynaynay ayaa markii lagu yidhi zawajtuka fulaana بمهر كذا أي وحي قبلت أنت سوكو قابصد قبلت ما لهن قبلت هذا النكاح أما هذا التزويج أما قبلت التزويج أما قبلت النكاح وحو أقبل موسى شيقين قبلت وأنا أقبل أموال هل كاس أمرك وحكر الله التوادد إذا وفقه ذو فقيك الشافعي أو إن إلى هذا المهر كي ما waxaan u malin su-aashu halkaasae salku haysa haddaan ka jawaabno waxa weeye wadaaddow horta madhabka shaaficiga ah mooyaane horta madaahib kalaa jirta masaa-isha aan daliilka cad lahayna ee ijtihaadiga ana sha'ni bay leedahay mas'alada qabiltu keliya hadduu yidhaahdo ruuxa gabadha loo guurinayo qabiltu keliya inuu caqdigu ku asaxayo waxaa qaba saddex madhabood iyo qowl fi madhab ashaafici waxaa qaba xanafiyada maalikiyada xanaabilada iyo shaaficiyada dhexdooda qowl ah qowlka labaad o asax sku sheegaan ayaa wuxuu leeyahay maya ee hadduusan wuxuu aqbalay dib ka sheegin nikaaxu ma asaxayo marka waa qowlun fi madhabi a-shaafici وأنا مسألة اجتهادية الدليل لما ليه ما حي عوس كذين قل ياهن ده يو الصحة يو جمهور أهل العلم يو حي عوس يعني لأن وحوي وحل الصور شيء جيب وأقبله صوما قرأ إنت محمد إيش الله فديا وذات كسي وحقولنا يوم حوس آخره وحوي لي جوردن أه أولي جيدي أه أم وكيل كأه وانكو جوري أسوق المحيري وان اقبلي ما حال اسكو هيستا قور كاس انو كو درم شر دبا و هو اقبل سو ما حدا هو اقبل و عاديا عاديه اللغه العربيه كانه مساله لو يقانو حذف المفعول للعلم به ها وانا اذي قران كان او بدن سنن او ما اللغه العربيه مشهور شيء مفعول كا ان لا جرو هدي لو اغسون يهايبا او عيده ودا هاد يا كره بل فاعل كان لجوين كرا صوما إذا علم به مسألة ومسألة فقهية اجتهادية سيد الله بدن يهينا ولي الصحيح حوق بدن ما دام الدليل مانع أوسا شرين سيد حوك بدن وحويان قبيل تهدو إلى هذا كو نكاح وأصحيا هدو راعينا كسيفي عن مركو إن شاء الله تعالى مركو وذا مسائل نوعا

waa guda weye waabaan waabaa waxaan akhrisannay markii abushujaac naloo akhriyay ayaa miisaankanagu wuxuu ahaa wixii abushujaaca laga waayo waa khalad marka wax kale nooma bilowna cumdana maannaan gaarhin minhaaj warkiisa iska baddaa xawaashidii iska daa kutubtii dheerdheerayd madaahibtii kale iska baddaa marka ninka cilmiga gaaban cilmiga yarki cilmiga gaabani saaxiibkii u wareeriyaa reermarkuu ruuxu cilmigiisu ballaadho oo waasac noqdana wax badan baa ka degaya masaladu haddii khilaafiyadta oo culimadu isku khilaafsan yihiin daliil cadoo diidayana ayna jirin adiga waxaad u tidhaahdaa way burtay way burtay inaad tidhaahdaay yacni ma fududa waah lam isak allah khara sheeh su-aasha boqoaaalaba boqol afartan e a labaad sheekh waxaan ka shaqeeyaa hotel waxaana u joogaa qeybta reception-ka waxaa laigula <laughs> heshiiyey inaan lacagta qabto oo kaliya waxaa la ii diraa shaqooyin badan oo aan la igula heshiin sida inaan cuntada hoteelka soo iibiyo markaan dhaho lacagta ii badiyana way imeermeeriyaan ka waran marka aan wax soo gadayo haddaan wax yar saarsado lacagta soomaali lalaab waa laga kari laya yacni waa markii afraad mia haddayna soo marayso war cad ha lagu wada dhaqmo shaqaa laguu dhiibtay shaqooyin kalaa laguu diray waxbaad ku rabtaa wixii baad weyday laba khiyaar adaa kuu furan labad khiyaar way kuu furantaha inaad sidaa ku sabirto oo waxaa laguu ogolaaday shaqadii hore iyo tanba ku wada qabato inaad maya tidhaahdo oo ima deeqda tidhahdoood isaga tagto oo aada shaqo kale ka raadsato laakiin waa lay meermeeriyey shaqadiina waa laygu badiyay anna hoos baan wax ka farsamaysanaya taas ma socnayso aa yacni mucaamalaadku shareecadeennu waxay leedahay waa inay waadix tahay waa inay cad tahay waxaa adigaiyo dadka ididhexmaraya wax qarsoodiya oo laalaaba oon lagula ogayn ماشى كما كرتيد هدي شقدو ساكو أنفعي سنة أهلا وسهلا هديناكو أنفعي إننا وأرض الله واسعة دول كيلا هو بلادنا هاي شغلك لك الراتسو هديناكو أنفعي والله أعلم زاك <applause> الله خير الشيخ سؤال شا بقوله لا بقوله فرتني صدحاد شيخ دمر كي سوماليات سانكا قالي ينمهركي ماذا weli meheriya ma u baahan yihiin ma masjidka lagu meherinayaa mise kaniinsadda maadaama ay kiristaan yihiin waa waa cabasho jirta w meherka in la fududeeyo wey horta kharashaadka ku baxaya guurka إن قال لقد هو الله وحفي عن ما نبي صلى الله عليه وسلم يقول إن من يمني المرأة هو يعني إذا بركة إذا وحكم إذا بركة تيسير خطبتها تيسير خطبتها وتيسير ااا آه. هاي آه. مهرها وصداقها وتيسير رحمها هوينك بركضه وضوحة كم ذا إن دونتان كود اللفظ دايو مهر كود اللفظ دايو رحيم كود اللفظ دايو مر والبول اللفظ دايو بركضه لفظك الحديث كان واكي أها khayru nikaaxi aysaruhu ibn xibbaan iyo khayrkii ay wariyeen abu daawudii yacni nikaax waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud marka fududaynta asal ah guurka in la ad adkeeyo oo gabdhihii meher badan sheegtaan oo kharashkii arooska la badiyo oo xaflado waaweyn la dhigo oo xoolo la burburiyo maslaxa kuma jirto maslaxada waxay ku jirtaa in la fududeeyo maxaa yeelay mar kasta oo guurka la adkeeyo waxaa fududaanaysaa zinadii baa fududaanaysa mujtamacuna waafaadaa ilaan dhallinyartii waa isu baahantahy dhalinyaradii iyagoo isu baahan haddii caqabadaha la badiyo xumaan bay marka isku raasanayaan shawahays sidaas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo meherka la fududeeyo kharashka la fududeeyo muhimadda laga aado taa waa mid masalada labaad eegasada oo saa-ilku soo gudbiyey oo dumarkii soomaalida meherkoodii baa qaaliyoobay sidaa caam uma aha malaha meel kalu uga socdaaye waa nin dan kale laanu malayna hadday meeli kugu qaaliyowday meelo rakiisaa jirta y hadday nairobi kugu qaaliyowday meelo kalea jira marka dumarkii ma wada qaaliyoobine malaha mid aad si gooniya u rabtay baa kugu qaaliyowday kuwo kale ka raadsa taana waa mid waa midda saddexaadee haddiiba dumarkii soomaaliyu meher kugu qaaliyoobeen guurkoodii maxaad kirishtan ka doontay maxaad khirishtan maxaad ugu tillaabsatay soo kama sokayn inaad tidhaahdo dumar kale oo muslimiina dalka joogo oo reekoostiba joogo oo muslimiintan kale dalka joogaa joogo oo muslimaad ah gabdho muslimaad ah oo aan kharash kulbalhayn sheekow kuwaa kale muslimiid muslimaadka ma guursan kara maaad udhih wey intaad ristan utilaabaso ara waa nin wax farsamaysan rabaan anganin waxoogaa qiil raadis ayaan ufama ilaa asal ahaan haduu wax ku adkaadeen meel alaabdaaleulimaad adda somaal uwada adkaatay kuwo kalo muslimaad jirarahooduyaraintaamarkaankagaudbo masalada ama la guursan karaa dumarka kiristanka ah شروط أي لذا كريستن يهودا والله وذا اللي جورسن في سورة المائدة إله كل شيء تبارك وتعالى لك شروط أي شروط أوحى كم بذا هؤلاء إذا اللي جورسن هاي ما أنت نهؤلاء دور صن إن هذا شو؟ أو كريستن ويرته مدة نوحوي oo laga maarmaan ah in adiga aadan diintaada loo baqaynin ilmahaagana diintooda aan loo baqaynin taana waxay ku imaan kartaa meeshaasi waxa ka taliya inay tahay muslimiintu ka taliyaan oo awooda leeyihiin hadday awoodda ha gaaladu leedahay oo krishtanku leeyihiin berina ilmahaaga laga baqayo inay iyadu qaadan doonto ma guursan kartid waana waxa ku dhacay rag badan meelo badan marka yurubta la tagay afrikada la tagay south africa rag baa ilmahoodai kaga soo cararay intay naaga guursadeen yurubtaas sidoo kale maxaa yeelay nidaamkii waddanka ka jiray baa kaa hiilinaya markaad isqabsataan hooyada ilmaha la siinaya kaniisadai la aadi kamana hadli karaysa marka wax weye waa in ilmahaaga iyo adigaba aan loo baqaynin diintooda markaad guursanayso saas daraaddeed baa aamimada qaar ka mid a xataa iyada oo aan la baqaynin baa waxay yidhaahdeen karaaha ku jirta guursigooda yacani waxa weye waxaa laga baqayaa dhibka ka imaan karay taas marka maadaama ay jirto wadciga aan ku noollahay waaqic caalamkana aanu soognahay eo andimada ka talisa marnaba kuma talinayno in la guursado dumarka aan muslimaadka ahayn dumarkaa muslimaadkaa ilaahay badiyey meel walbaad ka heli mid hadday kugu adkaato midbaa fududaan هذا بولشكا وإذا ميت كلا كوف وتكهلي دمر كانت جورسان يسوع كمسلمين تهكت اللابسان والله أعلم